jeelashan way buux dhaafeen jeelashan waxa buux dhaafiye dhalinyaro yar yar ma jiro jeel hadda wax lagu xiri karo jeelashan waa buux dhaaf xiliban khadar cali xakiin oo kamid ah madaryaasha golaha wakiilada somaliland sidoo kalena ka tirsan guddada xuquuqulisaanka ee golaha wakiilada oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa waxa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin jeelasha dalku waxa uu sheegay xilibanku in jeelasha dalku ay buux dhaafeen isla markaana u baahan yihiin si dhaqsa wax looga qabto jeelashan way buux dhaafeen jeelashan waxa buux dhaafiyey dhalinyaro yar yar oo lagu qabtay waxyaabo mukhaadaraada oo badan ma jiro jeel hadda wax lagu xiri karo jeelashan waa buux dhaaf jeelasha waan soo maray badankooda waxyaabo la yaab leh ayaanu jeelasha ku soo aragnay waxaanu yaabahan ku soo aragnay si warbixinta ka sii hordhici maayo berita aanu warbixinta halka ka jeedinaynaa biidnillaahi alkariim laakiin wax la yaab leh baa jeelasha ka jira jeelasha waxaa ka jira inay buux dhaafeen oo meel alla meel dadkii lagu kala xidho ay la'yihiin dadka xidhan waxaa ugu badan dhalinyaro mukhaadaraad lagu qabatay wax la yidhaaho peer pressure baa jira waxla peer pressure oo ah in dhalinyartu isa saamayso waxaa laga yaabaa inankaaga yar ee guriga kaaga baxay inay ka haystaan saddex inan oo kale dabeedna iska dhaadhiciyaan balwadda iyo waxyaabaha xun inay sameeyaan isagoon u dhalan inuu balwad isticmaalo waxa laga yaabaa inuu khamri iyagoo ay gacanta ku haystaan ama ay qaarkood cabayaan in lagu soo qabto xeerkii waa kor baa loo qaaday ganaaha xeerka xeerkaasna caqabad baa ka soo noqotay xeerka mukhaadaraadka caqabadda ka soo noqotay waxa weeye laba sannadood oo xadhiga oo bilaa'iiba weeye inagu ma dhiirigelinayno isticmaalka mukhaadaraadka laakiin dhibta jirta waxa weeye hadda waxaan u baahannahay jeelal xaddhaafa in laynoo dhiso oo asluubtu waxay u baahan tahay in jeelal hirgeliyo waayo jeelashii hore way buux dhaafeen meelay ka dad kala fadhiistaan bay la'yihiin inankii dhallinyarada ahaa marka lagu xidho jeelka wuxuu ka soo baxayaa isaga oo xumaaday oo markaasi dee aan asluubtiisii hore sidii hore ay iska bedeshay marka uu dabada yimaadana uu ka sii xumaanayaa sidaa awgeed tala qaran baa loo baahan yahay tala arrimahana gacanta aan ku haynaa biidnillaahi alkariim dhinaca kale xildhibaan khadar cali xakiin oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay canshuur ee dowladda hoose caasimada hargeysa ku soo rogtay tagaasida yaryar ee magaalada hargeysa ka dhex shaqaysata waxaanu xildhibaanku ugu baaqay maayar cabdikariin axmed moogey inuu joojiyo canshuurtaasi uu ka qaadayo dhallinyarada ku shaqaysata tagaasida maadaama uu dalku ku jiro xaalad adag sida uu hadalka u dhigay waxaan u dirayaa fariin maayarka magaalada hargeysa cabdikariin axmed mooge waxaan u dirayaa tagaasida yaryar ee xoogsatada ah ee reeraha u shaqaysta ee masaakiinta usoo shaqo taga ee reeraha biila ee double taxationka ku dhacayo maaliyadduna ay cashuurayso dowladda hoosena ay cashuurayso waxaan codsanayaa in labada cashuurood midkood laga daayo waxaan codsanayaa maayar mooge dadku aad bay ku jecel yihiin inaad la kulanto wasiirka maaliyadda jamhuuriyadda somaliland oo ka wada hadashaan arrinka cashuurta ku saabsan tagaasida yaryar ee dowladaha hoose u shaqeeya ee magaalooyinka ka shaqaysta ee dowladda hoose cashuurto inaad wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda la kulanto ood kala kulanto arrinka in labada cashuurood midkood laga dhaafo cashuurta maaliyadda laga dhaafo ama cashuurtaad adigu qaadayso laga dhaafo waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa inaad aad cashuurta aad ka qaadaysid tagaasida aad si kumeel gaadha u joojiso aad la fadhiisato wasaaradda maaliyadda isla afgarataan labada midkood la qaado haddii ay dowladda dhexe ay u dayso waayo ma qaadi karaan shidaalkii waa ku qaaligaroobay maciishadiibaa xumaatay aad iyo aad bay xaaladdu u cakiran tahay inta ilaahay faraj inoo furayo waa inaynu keenno naxariis waa inu dadka loo naxariisto waayo dadka kani si ay ku nool yihiin caafimaad iskama bixin karaan inanka dhallinyarada ah ee aan shaqaysan ee xaasku ka foolato ee la geeyo dhakhtar ee lagu yidhaaho waa la qalaya ee kunka doorar laga doonayo aan shilinka haysan waa madax xanuun waa arrin adag sidaa ugu waxaan jeclahay in dalka loo naxariisto madaxweynaha waxaan usoo jeedinay mudane madaxweyne dadkan adaa maamula adaa madaxweynihii dalka ah dadka madaxweyne waxaad samaysaa istaraatiijiyad dadka loogu dhibirsanaanayo loogu naxariisanayo oo dadka loo kobcinayo dhaqaalaha dadka loo kobcinayo geesta kale xildhibaan khadar cali xakiin waxa uu ka hadlay kor ukaca ku yimi miceeshada oo muddooyinkii u dambeeyeyba si weyn looga dareemayo suuqyada somaliland taasi oo saameyn ku yeelatay dadka danyarta ah dalkeenan jamhuuriyadda somaliland gebi ahaanba horta ma lihiin meel dakhli dadka ka soo galo dadkii maciishadii way ku qaaligarowday dadkii noloshoodiina way xumaatay ma jiro source of income dadku meelo ka soo geli karaa ma jiro nin dukaan furan karaa ma jiro oo caqabadaha ku gadaaban baa badan ma jiro nin wax soo saar sameeya dalku wax soo saar ma leh
ستاس واحد صابته إن معيشة دي أي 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 عرق قبته واحد صابته إن دولة دينا مركا كذب أي عشور تبي دولة دي بادسي شدال كي بعرق قبتي ضد كي واحد كتيران حالة إلهي أجي هاي ضد كان إلهي بليهين إلهي بان ضد كأبريا إن إلهي ضد كان فرج خير قبة وسودتشيو وحن عطسنا يا إن عشور تلاقي تبيه شدالك إن دولة عشور تشدالك كتبيسو إن دولة قاد كشدالك كو قال قريسو ده بدأ الدخل كسو قال يا دولة شدالك أي كبد الشقاد ك قاد كدخل لقى سمايو سقاد كو قال قروبو استعمال يا شقاد كون أي ويا رادان دخل قنا وكسو قال دولة دين عقاد ك سب شدالك هو تشبه إسلام هميجة شوغا يدد كين محاستة هميجة شوغا يو تقاسي دا ير ير كوشا قيسة مغالوين كحوكستة سي شدال كوغا شابو سي اي دخل او سمين كران دولد وين السميسو وين تشبسو عشور تا شدالك وين كدافتو او اي ميشا كسارتو وحن كلو سوو تشدينيا دولد وين عشور ديرادة كسو ركتو بادي عادها اينو نغو سو سارن كرنو سي دا قدارتا وحيابها اينو لسو بيحي كرنو إبراهيم شكر سي بي تي في هرقيسة